عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سوري بعد خيارته. أنا هو إنجينير صادق حسن بوي. ما أنت راح نلعبونا إن شاء الله تعالى كورس كذا أو BLC programming Delta BLC. إن كورساس وحي خصوصا Delta BLC. إن كورس يهري عن صوت نيء أو قابط إن إشي كذي. برنامجك إن مدى ترنا إطلاعي ها سيمينس BLC. إن أوبيت كي أوبسيديس كي إن وصل لماذي إن هل عشرة أنا وحنا نقرسنا مركّي هل برنامجنا نقرسنا إن 7200 or 7300 إن هدرنا حنصور مرسي إن عشر كان إن ومعنا كورس دان بس عنده إن شاء الله تعالى يالور عشرة كسمين دونا إن دلتا BLC برنامج إن هنتي إن و Delta BLC ان waa shirkad kale runtii aad u weyn oo la adeegsado badanaanba markii la joogo programyada oo warshadaha oo ama shirkadooyinka waaweyn oo programyo ee waxa uu caansan Siemens BLC iyo Delta en maanta waxaan sharax doonaa insha Allah taala en Delta ha in yar macna waxa weey summarize ama qolaas yar aan sameeyay en ayaa maanta en sharax doonaa insha Allah qolaas en qolaasadaas waxa la leeyahay marka sidatan en module en diplom en waxa way kan halkan en 24 SS san halka marka 14 kan maxay yihiin marka 14 kan waxa waaye marka 8 oo waxa waaye marka input ayonay en output kan waxa waaye 6 marka isku daro waxa waaye 8 4 waxa ku daro marka 6 ku daro 14 marka 14 kaas waa en SS tan midna waxa waaye marka en as ta koowaad waa series waaye en wixii marka inay series ku socdaan en x0 x1 x2 y0 y1 y2 wa up to n sasa marka wixii ku socdaa markaasi qaab macna waa serious ah ama tahana ah okay marka waxa waa s ta kale waxa waa markaasi sourceiga ama supply en waa midan kale en ss ta sidaa arto waxa waa laba shay loo kala qaada midna waa en sourcei waa midna waxa waa markaasi serious ki oo macna waa hadba tirada ay ka socoto sida tan x0 iyo en y0 sida tan macna waa waa tahana waa markaasi okay en eleven marka tun eco r wa relay wa input key soo haa markaas tun eco r oo leey markaas ay waxa loo adeegsadaa markaas ay relay types waa marka noocyada oo relay ga u leeyahay output keys en wa intaas waa sida tan haa ay marka delta input keys ay waa kana saas sheegna marka x0 x1 x ila x7 macnaheedu 7 garsi sidaas qaabkaas uu wad marka en mid kan kala relay output keys waxa marka en waxa marna aragto daa markaas ay x10 iya kis laati ila todo ama waxa ay kartaa mar qaar en waa in output key markaasi waa output ka oo relay ga iyo input ka oo delta macnaheedu waa en kuwan oo isku dhawiyay markaasi isku ekeen hawaan laakin hadii marka x tan marka 10 iyo intan waa relay output key la soco laakin input kan waa marka delta input keyna waa x0 x1 ila x7 si gaarsi mar qaar waxa kartaa marka en x20 en ila x30 todobaad todobaad insha Allah taala en qaabkaas ay marka u socdaan qaabkaas waa way hab macna waa serious waa marka hab oo tahana ah marka okay mar halka kale waxa ay noo yaalo en waxa la yaqaan markaas ay en AC voltage and DC voltage okay AC alternate current en DC no waa markaas ay direct current alternate current ga en runtii en sine wave ka en amal waxa way graph tiga wuxuu sameeyaa markaas ay and horizontal iyo vertical marka ay yihiin kali waxa uu sameeyaa markaasi wave ama hirbaac kala oo bishku sameeyaa markaasi wave kaas marka halkaas ah en hariga toos ah marka halkaan hariga marka saas toos u mareeyso halkaan waa marka hirbaac marka saan qaab qaabkan marka waxa way saan marka sida oo bacra way hirki ama u socda markaasi wave ki marka en direct current iga marka waxa way DC ga waxa way wixii toos way marka toos direct way markaasi wixii marka en x 0 ila x 3 ama ila waxa la kala markaasi x 77 marka waxa way qaab waxa soo taa marka serial number ka waxa marka x 0 ila x 77 marka qaar waxa jirto
ان اشاق دلتها سيمبل كيسا خيبت مركا حوائي اكيس مركا انبوت كا الا تضوء مركا روحا كارتا مركاسي مركا تضوء صلا مركا دي تضوء اكو اكتاي وحا سمين كارتا مركاسي وكو درسن كارتا مركا اد ميد كلا سوكا دنيا واسكور كبيا مركاسي وحا سيدا ان اكيس سار عمل انا اسمي ستاس وجهت ايضا متركان اوكي ان ابو دلتا مركا حوائي ارونتي واي 0 up to واي 7 الا بويد كارتا مركاسي خاب كاسي وصوانا مركاس مقا روحا كارتا مركاسي واي 10 الا واي 10 انت تضوء ان خاب كاس نور كا ان اوبوت كي واي مركاسي دلتا اوبوت كيسا ان هلكا waxaa waaye ان اكس 0 waxaa مركاسي انبوت كي انا مركا واي اوبوت كي اوكي تي مركا waxaa مركا تي 0 يو تي الى تي اب تو ان اوكي سي ود مركا ان كاونتر كان waxaa waaye مركاسي ان ترنتي waxaa ترنز ان waxaa وااي سي سي 0 الى سي 7 سي ود انا تركاب ان ديلي انترنال ميم ريلي waxaa markaasi internal memory waxaa markaasi internal memory waxaa markaa m waxaa arkaa symbol ka m 0 ayaa arkaa markaasi ان internal memory waxaa markaasi ila m 7 ان orbit memory waxaa symbol kan si aad u sheegay waxaa markaa delta markaa summitis waa delta arkaa markaasi ان develop program bal logic control markaa waxaa waaye shirkadda weyn oo markaa delta iskale een unti Somali Tax Lab markasta waxay intaan tahay inaan idinka xaqiib tirto baahin ina jira qayn qasan in qabaa electrical electronic engineering een unti een wax badan ayaan soo gelin doonaa wax badan hor way ku jireen een jiraal keen booqo Somali Tax Lab runtii waa waxaan igara maga Somali een Tax Lab waa janaalka kaliya oo ka baxa afka hooyo een electrical electronic engineering qaybaha kala duwan een runtii een aqoon runtii oo far badan halkaas ku jirto een ka faa'iideeyso een runtii in 10 ila 15 10 ku sameeyay in qaabii shirkadda Siemens PLC ga kan waxa way markaasi dalta oo wada doona insha Allah taala ila Mitsubishi wax badan ayaan sameyn doona adiga waxa way step by step la soo wixii oo markaa question ama su'aal ah ee runtii in comment ino soo qor ee sa markaa in waxa u baahan tahay wax aad doonto saan ku arno kale intaas een wax kale waxa jira dhawdi markaa in shirkadii in hardware-ki iyo kaasna waxa waye in go'in waye in hardware commission-ki iyo haddii waxaan adeegsadayna kali waxa waye waxaan adeegsadayna waa program-ka kaliya markaa sidee markaa program-ka loo abuuraa een data markaasi okay een haddii waxaan soo kacsi doonaa insha Allah ta'ala een program in sameyn doona markaasi horta markii hore een taan program-ka sameeyayna waa shaashadan waa shaashadii dalta ah waa kana markaa xulaymay dalta waa kana software leader diagram model modern een casriga markaa waxa la leeyahay markaa in intaan markaa fiirisid kan waxa waaye in normal open key kan normal close key intaan waa functionada waa markaa sidatan output coil key intaan inta u jeedo markaa functionada badan la adeegsan doono halkaan waxa ku yaal markaa simulation key een kan waxa waaye markaa cob in compilers key een halkana een kan communication marka communication kan waxaan adeegsan doonaa markaa wixii device key iyo delta markaa connection gareyno markaas aan adeegsan doonaa een halkan la soco kan waxa markaas ay online marka kan online mood yaa la markaas ay okay waxa rabnaa markaas sidee marka ay laba qayb ajirto qaybna marka automatic ahaan inta inaad soo doortid qayb hado inaa qorto doog laba qayb waxaan arki doonaa insha Allah taala een nala soo insha Allah hadoo aan soo qaadanaa markaas ay een normal open ka aan soo qaadan doonaa marka normal open ka marka waxa la yimid akis waaga dii waxaan soo raamay markaas ay akis waa haway marka input key markaasi input key in input to x 0 x illa inta saar dhigir taa okay waso marka x 0 koowaad way ha alle markaasi i ogolaa okay waa kana x 0 wi way soo qor iska markii automatic aha waa iska ama waxa dhigir taa waa qori kartaa een hadana waxa dhigir taa marka een normal close key soo qaad marka serious key marka waxa dhigir waxaan markaasi wixii waxa rawa marka inay ku socdaan qaab mana waa taxana uma wixii inay isku socdaan kelin la maro wixii taxana isku socdaan marka waxa la markaasi s serious marka waxa waa wixii taxana raa marka fiiri taxana x 0 x 1 x 2 x 3 ila intaan waxa wareey markaas 8 number 8 digit waa markaasi intaan waxa marka 8 number mid kasta 8 number uu leeyahay markaas si fiican fiiri okay marka waxa waa y 0 ila y 7 intaan waxa wareey marka ila waxa sudar y 0 ila y 7 waa 8 number waa markaasi een okay waa decimal number key way la soo okay waxaan leeyahay marka een kan waxaan rabaa markaas ay 1 iyo bix sabta waxa way x 0 waxa x 0 soo qaad 1 okay leeyahay markaas ja normal close go is sameysmay haddana waxaan sameeyaa marka output ka een output ka marka halkaan soo qaad f7 ka halkaan x soo qaad waxaan leeyahay markaas ay output
وزيرو وصارنا أوبت زيرو تفيري إن هال مرة أمريكا هال كان وجلعنا أم هال كان أمريكا كفيرنا ما كان في أوبت كفيري أوبت محل أمريكا سي واي زيرو واي إلا سبعة واي زيرو وأوبت دلتا أمريكا سي واي زيرو هذا خلنا أمريكا هلا أمريكا واي زيرو كمان أوكي واي نو هلا أمريكا زيرو ها أوكي زيرو نارك أمريكا واي وان هذا رت أمريكا إمبوت كيلوات كي إمبوت كي سدحات أمريكا واي وان أنت حساس وسمين سمر أمريكا إن كل ما هذا ما حسمينا أمريكا إن حسمينا أمريكا إن إيش كذي وحسمينا waxa loo yaqaan marka legend legend aan sameeyna marka legend marka sameeyna qayb ka labaad marka party labaad in waxa hadda legend mise waxa sameeyna karta laakiin waxa marka si waxa qort or aan leey marka space qaybti kale waa marka si marka rab inaad sameeyso oo by hand raanta inaad qorto kale space aan leey marka waxa leey marka si y0 ila marka si waa y0 kadib marka waxa way marka si okay ne ja waxa ku sameeyay sameeyay legend kiya ku sameeyay marka hadda legend kiya ku sameeyay okay step key kala marka legend key uu ku sameeyay hadda waxa waa in step key waa mahayn okay marka halkaan in marka saa u dhameeyso maxaa ku xig marka in runtii in waxa ku xig inaad run aad sameeyso sida run ku sameeyay marka hore in clip step yada beri compilers halkaan beri compiler minus waxa waa compile wixii waa ku dhameystay shaqadii aad u dhameysay kimi time marka waxa la markaasi leader instruction taabale marka leader instruction meel ay qoran tahay halkaan ay ku dooranay marka si jaa waxa la marka shaqadaada oo ku dhamaatay okay waxa ku xig marka waxa ku xig marka simulation aan marka halkaan ah wixii ina ku run grow dar marka simulation kale simulation day marka simulation marka la simulation simulator marka la adid ama simulation waa isku midayn aan kadib marka waxa dooranay marka waxa meel ay qoran tahay online mode adana online mode ku dooro hala marka online mode yes ida hala marka say the program is not considered with plc do you want to download the current operate program plc to plc yes da marka say okay yes sa marka dad iska markii shaqadooda jaa waxa la marka say stop key oo jaa shaqada way joogtaa fi wixii dabki wuu joogtaa marka halka marka tid waxa la marka say right click da marka say hala marka say on ida marka halkaan marka waxa raa marka arga on marka marka dhaw jaa load key wuxuu tumaa kana load key already online waxa maasi ma marka iran garee markaasi run garee markaasi stop u baan run galay wa kana waxa shaqadaadu ku socotay markaasi ja waa guuleystay marka waxa sameeyay istaabiyada waxa waa combine in compiler iyo hata inuu naga sii leader in instruction kadib waxa la markaasi simulation ida kadib simulation marka dhalid in online mode tak shaqadaadu waxa waa in waa qabstay san already ku dhantay markaasi in runtii in plc ga data BLC ga 10 kii koowaad ee runtii ee waxaan maanta muqaddimada way ku jirtay iyo waxa qaar ee summarize yar aan sameeyay iyo oo nafaantidu waxa x0 taantay markaasi ee x y0 input iyo output ki x mudarta waxa way input waa hadda tartu output ki waa inta soo tafaan ma aha normal open ma aha normal close ah taas nina fan isku day intaas way click ku wantahay shaqada markaa qabanays waa laba stable ma aha shaqada ee symbolada marna waxa way waxa ku toolan kartaa markaasi shaashadaada marna waxa way by hand writer maana gantaa oo qorto marka keyboard computerka qaybaha soo markaasi wixii kale su'aal ka imaado oo maana su'aal ama halkaan ay wadin karto in commentiga kasoo qor journal keenay Soomaali taa isla hadal leena marka aad shirka koowaad insha Allah taala maanta taariikhda ay tahay waxa way 20 bisha koowaad 2022 waa waxaan bilaabay marka shirkii ahaa dalta koorsooyinka insha Allah taala ila qor koorso samayn doona marka iyo وطحنا ان شاء الله تعالى دوي له فوق ان شاء الله تعالى ان هذه الله يا مركز اصحابك خاليه سوره وادك عن فرنسا سوره وادك والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.